kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka naga la socotaan waa shabeelle channel iyo caasimada channel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyay ee caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso ha ilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee marinka qasa ee falastiin iyo xasuuqa weli ciidamada yahuudda ay ka wadaan ee halkaasi iyo sidoo kale weeraradii ugu dambeeyay ee dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobeen waxaan ku wareynayaa ciidamada yahuudda waxa ay maanta marinka qasa ee falastiin ay ka fuliyeen weerarro dhowr ah oo shacab falastiin ah ay ku shahiideen waxaana la xaqiijiyey intan iyo subaxnimadii hore ee maanta in inka badan 25 qof oo falastiniin ah in ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada yahuudda ay wali ka wadaan marinka qasa ee falastiin duqeymaha ayaa laga soo sheegay bartamaha iyo sidoo kale koonfurta marinka qasa ee falastiin waxaana sidoo kale duqeymahan ama duqeymahan waxa ay ka dhaceen xirooyinka qaxootiga ee maqaasi iyo sidoo kale burej si la mid ah waxaa jira duqeymo laga soo sheegay xerada qaxootiga ee nusayraad ee bartamaha marinka qasa ee falastiin waxaa jira shacab falastiniin ah oo ku shahiiday weeraradaasi iyo duqeymahaasi halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen waxaana la geeyay xarumaha caafimaadka ee halkaasi ku yaallo iyadoona haatan digniin laga soo saarayo shacabkii falastiniinta ahaa oo aanan haysan daawooyinkii ay u baahnaayeen iyo adeegyadii caafimaadka oo ay u baahnaayeen iyo in aysan lahayn daawooyinka xanuun baabiyaha ah oo shacabkan falastiniinta ah ee la xasuuqayo ay sida aadka ugu baahan yihiin mid ka mid ah dhaqaatiirta marinka qasa ee falastiin ayaa waxa uu maanta warbaahinta al jazeera u sheegay in ay adag tahay xilligan in qof waliba oo si xun ugu dhaawacma weerarada iyo duqeymaha yahuudda in uu markaasi kasoo kabsado dhaawacyadaasi maadaama aysan shacabkan haysan adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen gaar ahaan in aysan haysan daawooyinkii xaaladahooda lagula tacaali lahaa ciidamada yahuudda ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in ka badan 70,000 oo bambooyin in ciidamada yahuudda tan iyo 7-dii Oktoobar ay ku garaaceen ayna la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah marinka qasa ee falastiin sida maanta qaramada midoobay ay markaasii xaqiijisay bambooyinkan 70,000 ah oo ciidamada yahuudda ay la dhaceen marinka qasa ee falastiin in ka badan 10-kii bilood oo aynu soo dhaafnay ayaa badankooda la sheegayaa in ay bixiyeen Mareykanka iyo Jarmalka kuwaasi oo ku taageerayo ciidamada yahuudda xasuuqan ay ku hayaan shacabka falastiiniinta ah ee qasa lagu dhibaateynayo qaramada midoobay ayaa sheegtay in 70,000 ee bambooyin oo Israa'il ay ku garaaceen qasa in ay ka dhigan tahay in dadkan ay doonayaan in shacabka falastiiniinta ah ee halkaasii ku sugan in ay waayaan dhul ay ku noolaadaan laguna qasbo in halkaasii ay ka cararaan tan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli Mareykanka ay weli Israa'il siinayaan hub aad u tiro badan iyadoona maanta ay Israa'il u ansixiyeen hub aad u tiro badan oo qiimihiisu lagu sheegay ilaa 20 bilyan oo dollar dhanka kale ciidamada yahuudda ayaa maanta waxa ay markaasii burburiyeen 4 guri oo shacabka falastiiniinta ah ay ku lahaayeen magaalada Khaliil ee dhulka la haysta ee danta galbeed ciidamada yahuudda ayaa tan iyo sanadkii 2009kii waxa ay markaasii burburiyeen in ka badan 11,000 oo guri oo shacabka falastiiniinta ah ay ku lahaayeen dhulka la haysta ee daanta galbeed sida ay qaramada midoobay ay markaasii sheegtay haatan oo dagaalka qasa uu socdo waxaa la soo tabinayaa ciidamada yahuudda oo markaasii dhulka la haysta ee daanta galbeed ka barakicinaya shacabkii falastiiniinta ahaa isla markaana ku deegaameynayo yahuudda iyadoona maanta u dambeysay qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee daanta galbeed laga soo sheegay deegaameyn cusub oo halkaasii dowladda yahuudda ay ka bilowday iyadoona la barakiciyay shacabkii falastiiniinta ahaa ee ku noolaa halkaasii dhanka kale kooxo israa'iiliyeen ah oo xaq jir ah ayaa maanta maalinkii 2-aad waxa ay weerar ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan Al-Aqsa halkaasii oo sidoo kale ay ku soo bandhigeen waxa ay u yaqaanaan talmuudiga iyagoona weli ku hanjabayo in ay burburin doonaan dhismaha masjidka Al-Aqsa shalayto ay ahayd markii in ka badan 3,000 oo Israa'iiliyeen ah oo xaq jir ah oo ay la socdeen ciidamada yahuudda ayna qayb ka ahaayeen wasiirada xaq jirka ee dowladda Israa'iil ay gudaha u galeen dhismaha masjidka barakeysan Al-Aqsa halkaasii oo ay ka soo jeedeen hadallo ay ku sheegeen in dhulkan ay leeyihiin yahuudda ayna ka dhisi doonaan macbadkooda Temple Mount-ka wadamada carabta ayaa shalayto si weyn uga soo horjeestay talaabadaasi si la mid ah Mareykanka kuwaasi oo sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in yahuudda ay ku xadgudbaan heshiisadii laga gaaray
dhismaha ee masjid kan barakeysan ee Al-Aqsa. Banka kale waxa jira faahfaahinno dheeraad ah oo markaasii laga helay weerarkii shalayto ee Al-Qassam ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv oo ay u adeegsadeen labada gantaal ee M9-ka ah. Waxa la leeyahay halkii Hamas ay ka soo tuureen ee madaficdaasi M90-ga ah M9-ka ah in ay ku sugnayeen ciidamada Yahuuda iyo gawaaridooda. Waxaa la yaab noqotay in bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasay ee Falastiin oo ciidamada Yahuuda tan iyo isbuucii inuu soo dhaafnay ay ku sugnayeen in xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta ah ay wali ku xoogan yihiin ayna ka soo tuureen labadaasi gantaal ee Tel Aviv ku dhacay meel u dhow gawaaridoodii. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta ah ay wali ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah aagga Bani Suhayla ee dhanka bari ee magaalada Khan Yunis oo ah halka laga soo tuuray gantaaladan, isla markaana wali ay xubnahan hubaysan ciidamada Yahuuda ay halkaasi kula dagaalamayaan ayna gawaaridooda la beegsanayaan ee walxaha qarxa iyo sidoo kale gantaalka barakeysan ee Yasin 105. Weerarkii shalayto waxa uu ahaa kii ugu horreeyay tan iyo May sanadkan aynu ku guda jirno oo Hamas ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv, waxaana uu kusoo aaday xilli ciidamada Yahuuda in ka badan 10 bilood ay weeraro, duqeymo iyo xasuuq ay ka wadaan marinka Qasa ee Falastiin, maalin welibana warbaahintooda ay ka tabinayaan in ay ka takhallubseen xubnaha hubaysan ee Hamas, awooddoodina ay hoos u sii dhacayso dagaalamayaal badanna ay markaasi ka dileen. Hay'adaha haatan waxaa la sheegayaa in Hamas iyo ururada kale ee hubaysan ay ka dagaalamaya marinka Qasa ee Falastiin in ay awood u leeyihiin in ay beegsadaan bartamaha Israa'iil ama magaalada la haysta ee Qudus, isla markaana ciidamada Yahuuda ay la eegtaan weeraro awooddoodana weli aysan nusqaamin oo dagaalkooda uu weli socdo. Dhanka kale, 10,000 iyo 56 saraakiil oo ka tirsan ciidamada militariga Yahuuda ayaa la sheegayaa in haatan ay ku jiraan xarumaha caafimaadka, isla markaana qaar ka mid ah ay dhimirka beeleen, qaar waashay, qaar la sheegayo in dhaawacyo daran ay kasoo gaareen duulaankii ciidamada Yahuuda aysan ka fiirsan oo ay ku qaadeen marinka Qasa ee Falastiin. Ilaa 3,500 oo ka mid ah ciidamadan ee militariga Yahuuda ka tirsan ayaa la sheegayaa in xaaladooda caafimaad ee maskaxeed in haatan saameyn xoog leh ay soo gaartay kadib markii lagu beegsaday qaybo ka mid ah marinka Qasa ee Falastiin. Raggan ayaa la sheegayaa in argagax ay ka qaadeen weerarada ay kala kulmeen ama iska caabinta ay kala kulmeen xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta oo Al-Qassam ay hoggaaminayaan tan iyo xilligii ay ku duuleen marinka Qasa ee Falastiin. 137 10,000 askari ee ka tirsan militariga Yahuuda ayaa la sheegayaa in lugaha iyo gacmaha ay ka go'een kadib markii lala eegtay walxaha qarxa iyo sidoo kale gantaalka Yasin 105. Tan iyo Oktoobar 7-deedii ciidamada militariga Yahuuda oo jabkooda qabsanaya waxay leeyihiin 690 askari ayaa nagala dilay, kuwaasi oo sida ay sheegayaan ku bakhtiyay weerarada ee xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta ay ka geysteen gudaha Israa'iil iyo sidoo kale marinka Qasa ee Falastiin. Hay'adaha waxaa jira warar ee madax bannaan oo xitaa warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah ay markaasi tabiyeen oo la xiriira in ka badan 5,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Yahuuda in lagu dilay iska caabinta kooxaha hubaysan ee Falastiiniinta ee Qasa ka dagaalamayo iyo in ka badan 70,000 oo askari oo kalena in iyagana ay dhaawacyo kasoo gaareen weeraradan maalinlaha ah oo in ka badan 310 maalmood aynu soo dhaafnay ay xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta ah ay kula beegsanayeen gudaha marinka Qasa ee Falastiin oo Yahuuddan ay duulaanka ku qaadeen. Dhanka kale, Iran ayaa waxa ay si rasmi ah u diiday in ay wakiilo u diraan dooxa ama qadar oo la filayay in Barito wada hadalka lagu doonayo in heshiis xabad joojin ah looga gaaro xasuuqa Qasa in uu markaasi ka furmo. Iran ayaa waxa ay si cad ugu sheegtay qaramada midoobay in aysan qayb ka ahayn wada hadalkaasi, hadalkan oo ay soo jeediyeen xilli lagu cadaadinayo dowladda Tehran in aysan wax weerar ah ku qaadin Israa'iil, isla markaana ay sugto natiijada kasoo bixi doonto wada hadalkan u dhexeeya Hamas iyo Israa'iil oo Mareykanka, Masar iyo Qatar ay markaasi garwadeenka ka yihiin. Hay'adaha Hamas ayaa iyagana goorsi horeysa sheegay in wada hadalkan aysan ka qayb gali doonin, ayna doonayaan in kaliya la dhaqangeliyo oo Israa'iil ay markaasi aqbasho soo jeedintii July 2-deedii ka timid Mareykanka, iyagana ay markaasi aqbaleen beddelkii haatan wada hadal hor leh oo heshiis xabad joojin ah lagu gaarayo dooxa ama qadar
lagu qaban lahaa yahay sinwar oo haatan hoggaaminaya xamaas wuxuu yiri sidoo kale israa'il wax heshiis ah oo aan la galeyn malahan ama wax wada hadal ah oo aynu la galeyn malahan inta ay duqeymaha iyo xasuuqa ka wadaan marinka qasay ee falastiin iyo inta ciidamadooda ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah marinka qasay ee falastiin tan ayaa ku soo aadaysa xilli maraykanka ay haatan ku baaqayaan dadaal badan ay ku bixinayaan sida la sheegay in heshiis xabad joojin ah laga gaaro duulanka iyo xasuuqa ciidamada yahuudda ay ka wadaan qasa ee heshiiskan oo maraykanka ay doonayaan in Iran iyo xulufadooda ay uga hor istaagaan weerar argudasho ah oo markaasi Israa'il ay la eegtaan kadib geerida ku timid Ismaaciil Haniye iyo sidoo kale Fuad Shukur oo July 19-deedii ciidamada yahuudda ay ku dileen Beirut iyo sidoo kale caasimadda Iran ee Tehran waataa intaas ayaan ugu gudbaya wararkii ugu dambeeyay ee caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay aad nagu soo biirayso hilmaamin in subscribe ka aan nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.